ururka hablaha horseed ee wadani magaalada Burco oo ka mid ah ururada furfurnaanta taageeraya xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxay soo jeedeen taageerayaasha xisbigaasi inay ilaaliyaan amaanka guud sidoo kalena goobaha kaararkooda codbixinta ay ku qoran yihiin ay tagaan xilli hore waa kuwan mas-uuliyiinta iyo xubnaha ururka hablaha horseed ee wadani ee magaalada Burco oo ka hadlaya arrimahaasi taageerayaasha wadani waxaan leeyahay meel kasta joogtaan number 1 waa inaan nabadda inoo ilaalisaan number 2 na waa inaan ku dadaashan sida kayuuyada ugu samri lahayd inaan u taagnaan lahaydeen haddii aanaynu u samrin kayuuga oo aanaynu u taagnaanin codad badan baa inaga khasaaraya marka waxaan markasta idinku boorinayaa ama idinku baraarujinayaa meel kasta oo joogtaan dhammaan cidda taageerta xisbiga wadani waa inaan kayuuyada u dulqaadataan waa inaan nabadgelyada ku dadaashaan maanta labada qof ee inta isku dhacaan mid la xidhaayna ma dheera waxaa ku dadaali doontaan insha allah sidii nabadgelyadu noo suurta geli lahayd haddii aan laydmo kayugana aynu ugu samri lahayn warqada codayntu marka aad warqada qaadanaysaan shicib waxa weeye waa in aad iska eegtaan warqadu maxay toolay ay uskag leedahay inay jeexan tahay waliba waa inay muhiimadu waxa weeye xagga dambe inay ku lahaataa shaambad iyadu waxaan idinku boorinayaa inaynu ilaalisaan codka oo codku waa shayga ugu muhiimsan ee imkaynu ku dagaalamayno haddii inagu inaga khasaaro aad calaamada halkii loogu talagalay aad dhaafisaan to codku inaga baabaaya inaynu ilaalisaan amiga oo waxaan ku boorinayaa waliba dadka reer wadani ee xisbiga wadani kasoo jeeda dhammaantiinba inaa codka inoo ilaalisaan inaa warqada ilaalisaan oo codka qofkii garan waayaa uu sheego waxa fadhiya munaaqib ka tirsan xisbiga wadani inuu codkiisa kor u qaado sida dadka waaweyn oo kale dadka yarna waxaan u sheegayaa inay ku hubsadaan xariiqda calaamada loogu talagalay inay ku dhigaan halkii loogu talagalay xisbiga wadani ku beegan calaamadaas oo ah plus marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku boorinayaa inaad soo kalaadaan oo dadka goor hore soo gashaan waayo axsaabta way tartamaysaa laakiin laysma dilaayo lamana culoobayo waa la tartamayaa un markaa tartanka si kale ha u qaadanina waxaad samaysaan dulqaadka ayaan idinku boorinayaa inaad farabadisaan reer wadaniyow waxa weeye inaad samaysaan in mar walba horow diyaar garowdaan safafkan laydinka bixin qof walowba kaarkaaga caawa diyaarso si aadan u jaha habaabin waxaad ka eegtaa dabada halka goobta kuugu qoran qof walowba kaarkaaga xagga dambe urog sidaa daraaddeed goobta kuugu qoran hore u sii gaadh waa cabdirasaal koronto iyo maxamed xiiri telefishinka caalamiga saab magaalada burco